ماليشيا خوارجتا ee shabaab la baxday maantay meeshii ay ugu liiteen bay joogaan intii ay soo mareen oo ay jireen 20 sano ku dhawaad meeshii ugu liiteen bay joogaan ciidankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sanad ka hor xabada khawaarij uga soo bilaabay magaalada Muqdisho afkeeda maanta waxay joogaan wisil inta u dhaxaysa hina waa xor geeda hoostood niman ku dhuumanaya markay ciidanku halkaan tagaan intay wareegaan geeda kale hoostood ku dhuumanaya oo magaalooyinka ugu waaweynaa ee ay intaas oo sano joogeen Xaradheeradde ama Ceelbuurde ama Wabxadde ama Galcadde ama meelihii la midka ahaa ee intaas oo sanadood ay joogeen maalin ku dagaalami waayay waxaad qiyaasi kartaan tabartooda ninka inta cararay ee magaaladu haystay difaacan waayay ee dhulkii oo dhan laga saaray rabo inuu dadka u sheego fariin been u soo diro muxuu ahaa inuu warkiisu been yahay way iska caddahay dhaqaal ahaan bay u cuuriyaameen military ahaan bay u cuuriyaameen siyaasad ahaan ay u cuuriyaameen dadkii Soomaaliyeed baa maanta ku dhiiraday oo qoryaha u qaatay oo banaanka u taagan inay la dagaalamaan marka taasna waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno khawaarijtu israacin bay joogan biya raacin bay joogan ciidanka Soomaaliyeed maanta dhulkay ku lugeynayaan hawdkay ku lugeynayaan taaka godadkooda u dhex socdaan dadka Soomaaliyeed baad aragteen banaan baxyada iyo inay banaanka u soo istaageen culimo iyo caawimo iyo rag iyo dumar iyo mid yar iyo mid weyn inay khawaarijta la dagaalamaan ay banaanka u yimaadaan marka nimankaasi ma noola waa rafanayaan gacmihii ugu dambeeyay iyo kuwii ku dul noolaa ayaga isku dhex qarin jiray ee u arki jiray noolaanta khawaarijta ama jiritaanka khawaarijta inay ku noolaanayaan bay maanta isticmaalayaan ayaga intay u qayla dhaansadeen bay leeyihiin naga fujiyo ciidankii buuq ku fura dacaayad ku fura iyaga dhaxgala hadii hada tabar leeyeen nimanku in ay kuwaas isku aadiyaan uma aanay baahneen in ay furinta ceelbuurta la ku dagaalamaan bay ahayd halkaas ay ahayd inay ku dagaalamaan marka taasna waxaan rabaa inaan u sheego nimankaas Israaciil ay joogan qof kasta ma inta uu awoodo carab iyo muruq iyo maal iyo maskax wax alla wixii aad awoodid uga qayb qaado oo uga qayb gal waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan tahniyad iyo hanbaliyo u diro ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha khawaarijta la dagaalamay ee dhulka faraha badan ka sifeeyay ee dadka Soomaaliyeed maanta ay ku dirsadeen sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay ku dareemayaan ee madaxooda dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dawladdiinu waa idin hambalyeynaysaa mujaahidiin baad tihiin culimadiina idin fadwootay jihaad baad ku jirtaan يعني muxuu ahaa waana guuleysateen waana guuleysanaysaan sidaas oo kale waxaan hambalyo u direynaa shacabka Soomaaliyeed khawaarijta la dagaalamay ee qoryaha u qaatay ee u soo banaan baxay ee banaanka u yimid iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa kelimada ugu dambaysa waxay tahay inaan baaq u jeedino guud ahaan dadka Soomaaliyeed darajo kasto ay leeyihiin iyo meel kasto ay joogan iyo maqam kasto ay leeyihiin in aan xoogeen iyo maskaxdeen iyo awoodeena u midayno in aan khawaarijta gabagabada ah iska suulino maanta waxaan hortaalla Soomaaliyeed fursadii ugu weyneed oo aan uga bixi lahayn tiiha iyo dhibaatada waqtiga dheerna soo daashatay khawaarijtu waxay gabagabo u yihiin 30 iyo dhowr sanadood oo dhibaatooyin aan ku soo jirnay waxa ka dambeeya hadii aan jibino oo maanta aan israacino waa inaan dawladnimo ku naaloonno waa inaan xasilooni ku naaloonno waa in aan ka shaqeyno waxbarasho iyo horumar iyo barwaaqo inaan ka shaqeyno weeyaan waanay naga hor muuqataa maanta meel ka kooban ay ku jiraan yaanay naga baxsanin muruqeena iyo maskaxdeena iyo maalkeena aan isugu geeyno khawaarijtaas inaan suulino dhinacna aan isaga rinicno cid kasta oo wada adeegeeda iyaga liiskooda aan gelino